iyadoo ay soo taraysay xaaladda dhimashada iyo dhaawaca ee uu sababay dagaalka ka dhex aloosan beelaha dan wadaagta ee wada dega degmada Ciilifweyn ee gobolka Sanaag ayaa saaka maru aerial TV uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa oo isugu jiray dhalinyaro culimo iyo wax karad waxay ugu baaqeen bulshadaasi inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida isla markaana ay tixgeliyaan baaqyada kala duwan ee uga imanaya mas'uuliyiinta qaranka iyo waliba shacabweynaha reer Soomaaliland waxaana hadalladii ay u jeediyeen ka mid ahaa بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم وحن بيلها دجن در غوينا اي سكول لين اي ولالها اي وضر شيء اي عبتي اي ولال اي سيدي اي المادر اي وحن وقبا غيا اينا اي شسكا جوجيان علادة اي دانه وضا كشقيا نبد دوضا الى شدان اخر دو دي ادون كودة با ساسا وفي عن ونوح الله الهي كبقى dadka dabada ka wada ee isku riixay ama siyaasi ahaada ama culimo ama madax dhaqameed ahaadeen waxa leh warilaahida abuuray ka baqo dadka walaalaha ee wada dhashay nabadda ayay wax ka dayihiin aakhira iyo adduunkaba ilaahay ka baqo oo dadkaasi nabadooda ka taliya laakiin tuxmaantooda ka talina dadka walaalaha ee islaamka ee wada dhashay ee meel wada degan waxaan u soo jeedinaynaa si sharaf leh oo qiimo leh oo islaamnimo inay arrinkooda ku dhameystaan oo ku xalistaan ay ku xalinmaan waxaana la yiri dagaal wiil uun baa ku dhintay wiil kuma dhasho jeedaan rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim dadka reer Soomaaliland ayaan salaamaya waxaan waxaan reer Soomaaliland ugu baaqayaa in dadkaad walaalaha ay isdilaaya lagu gurmado culimada diinkana waxaan leeyahay aad ha loo wac dadka wac degeliyaan baan leeyahay suldaamada waxaan leeyahay aad ha wac degeliyaan dowladda waxaan baaq u jeedinayaa inay ku gurmato aad ugu gurmato ayay la doonaya wuxuu ilaahay inala doonayaa oo inala doonaya cadaalad bismillaahir rahmaanir rahiim qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi wamaa yastawi lacmaa walbasiir wala dulmaat wala nuur wamaa yastawi lacmaa nin indala walbasiiru ku inda qaba ma isku midba halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa dadka walaalaha ee degan Ciilifweyn ee Habarlamaan anigoo ah Siciid Cadood oo lay wada garanayo reer Ciilifweyn waxaan leeyahay nabadu ha taliso caqliga ha taliyo walaalnimada ha taliso runtii anigu aad baan u aqaanay dad walaalaha bay ahaayeen dad jecel bay ahaayeen haddii ciid ku dhex jirto waxaan leeyahay ka dhex baxa dad jecel bay ahaayeen isku hooyo aabe walaal habrowdaag runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay haddii aan ahay aqooyaa Siciid Cadood waxaan leeyahay nabada ha lagu soo dabaalo inamada yaryar ee ororta iyo qoriga loo ororta ha la celiyo caqligu ha shaqeeyo dadkii madax dhaqameedkii hore kastoo ay dhinteen oo aan ka garanayo Axmed Liibaan Cumar Cali Liibaan Cumar Nuux Maxamed Salamaan Maxamed Duur had ilaahay ka dhigaayo Caydhab rag iyo rag ahaad ilaahay ka dhigaayo Ducaale rag ahaad way dhinteen odayaashii hore markaa runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay in maanta ay Ciilifweyn noqoto meel wada halaqeena bifadlag waxaan ka codsanayaa nabadda ha lagu soo dabaalo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahir raxmaan raxiim magacaygu waa Ibraahim Cabdillaah Yoonis waxaan oranaynaa labada beelood ee walaalaha islaayay walaalayaal dad muslimiina maadaama inahay inaan isku soo gurmanaa fiican kolay laba beelood oo wada dhashoon baa tihiin aan nahay dhammaanteen marka walaalayaal waxaan oran lahayn anagu danaha shacabweynaha kale walaalihiina inaad heshiisaan baa wanaagsan aad walaalayaal wixii da diintiina fartay saddex cisho wax gowdahood haddii la isku cadhoodo wax ka badan ma fiicna walaalayaal marka waxaan oran lahayn walaalayaal inaad heshiisaan baa wanaagsan baaqa nabadeed baan idiin soo dirinaa anagu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo golihiisa wasiirada mudanayaasha labada gole aqal guurtida iyo wakiilada iyo mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran waxay muddooyinkii u dambeeyay baaqyo kala duwan oo ujeedkiisu daarnaa ilaalinta iyo xasiloonida nabadda ay u dirayeen beelaha dega Ciilifweyn ee gobolka Sanaag Liibaan Cismaan Cali Aerial TV magaalada Hargeysa